marka may falay walaan hangali geeka may ba waaye yaraab tun hore ana hangali intena update sin si update kaasi oo eh reggi nawar iyo naxdin la raay oo maaragtay in sheekada fadhijo marhay tilaba kasti ogaadan lugbi ogaadan lugtee la dhaway lugbi ogaadan lugtee la dhaway lugbi ogaadan lugtee la dhaway eedan fashilma arag den tilaba kasti ogaadan ka fashilma dhibaatooyin badan ya haysad guddigi baarlamaanka oo maaliyadda ka degan iyo naftirjo iska degan buuq badan ka furan rabsho badan ka furan maaragtay jahwareer badan ku dhig lankiyo baydhowo handaran mise dadkiyo baydhowo handaran maaragtay xaaladiyo meel marahay taragdeen tilaabo kasta way gaado waay marka guddigii oo doorashada dhisanay oo intiyo la burburay intaas garashay ku dhiibeen ka fashilma kusimaha madaxweynaha lanka hadda eh ahna guddoomiyihii baarlamaanka rasmiga ahay baasa siyaan la lusheen walkasta kasoo biyaan mayba waaye hadafkiiyo kula hayan iyo ujeedadiiyo kala hayan ka fashilmay waayo habraaci la fadaa intii la bedela marlamaad abdiasiis uu soo hindhooyay shantayin beeso oo kun kun dollar dhiibi guddiga automationte beeso automation kun uu soo sii intii la ku soo soo fiiriyo lanqoday meelo usurinyi hal qof bas maaragtay in sheegada sidii soo fadaayeen odayti tumiya farlan oo kor jeesatay habraaci cusub ay iyo maaragtay in habraaci hore iyo odayti waa fashilad oo kale iyo maaragtay naxdin in murugo waay okay kusii gudubnay tilaabo kasta iyo qaada maadaama iyo ka fashilme wal kasta la soo biil ka fashilme wargadaha saareen hadda aragde shalay wargada la saari aragde oo hiraabtun facebook gaas ingili maana ama somay bal iska day intil la lushu laf qobado oo maaragtay in sheegada ne la jar ne la shagay sinin wel intil edib duran tinga tare mandate ko una haysana ma eh intii una lang la safan ne bedden tiin ilaalena maslahado ku shaqayn alumum may bas in shagay madasaas oo dhon lam wada fashilmay xaaladda dhon barakamale iyo deerti shalay musharrixiinti madiyo tanaazulan muqtar farmaajo waalade Nairobi rooy Nairobi ka dhaha waalade waa telefoon ba telefoon alomom go amay ba kideerena eedan beelada raan eedan qarag meerow eedamadi nisa oo muqdisho roogan habar qadiij la ka diyaari yalla fadahay geek mis bariyeeti ugu dambeenti intee bay dhawol la hanwada bay dhawol la sheen eedamadaas bay dhawol sheenow u jeedig kala may kula amiso maadaama iyo amarki ku diidi maandeednyo inay haysan amniga sugaan amal geek marka isla qorshe oo ciidamadaas la ka xalaal tayo eelay oo wasiiran hayn iyo ba expire nagade wasaaradi sa expire eh ya bay dhow shir jaraayd qobado doon nimaga in square oo guddiga amniga uu isleey oo maaragtay israasinyin shurayan may balayna maaragtay amniga si oonay fara oo ku baha haylan ilaali si degdeg may ba oo ku codsadaane maaragtay dawladda federaalka mise wasaaradda amniga intii ciidamo oo degdeg ah yahani le deerta waa qorshe la diyaari waay ciidamada jaa xareysan yihiin xisaabti oo waliya ta tirada oo waliya ta meel iyo hamarayaan si oo hambahayaan kullu joosayn hayn geek baydhow mayba ka shiro doonana mise qarsoodan shiraan mise si oo public ahan shiraan hasan eelay gruub usoo gaamiyow iyo baydhow ka shiraayaan iyo oo era doonan maybaan ka baaqana dowladda federaalka si degdega amniga maaragtay oo fara oo ku bahahay dad badan linhan jabahay mise dad badan magaalada maaragtay in sheegada saansaa ku obsadahayna nimankii arsenal intii oo maaragtay si degdeg ah nin ku caawiyaan arrintaasi amniga been la diyaariyo hadda siin sheegaha okay dowladda jaa wargadii aragde maadaama caalamka hata xooga ka saaray oo hordhaa muqtaar doorasho muqiib gogaalo kor iyo la hayaan wargadiyo shalaha saareen in fiirsada muqtaar magaajay maka qoran meel iyo ku maraayaan male ka fashilmeen
عالم كله هو كرجي سدي اذا من اللي يدين الله ما دام يوم مختار ما جاي ان قاعد كورنا ما يبقى رانا امني كون فر قلبه مر مر سين واي مركا امني هكذا كذا هايان بيدوي هكلام فدايان بيدوي مديو هكلام ريك او ما يبقى كتير سنة رجاسي ما ركت اللي شقة يا حيانا أو نيو كوميت إيه ريك أرس إكس واجي هور أرسنال كتير سنة أي أو نيو تاو بري يو أقوم له قاب كلون سوب يو ولا يابو قرحو يو نفتر جو سوب يعني أوكي هو لسه ما ديو مارك بيدو هجلان قلاص بدن دياس قرحة ديا جوجا دياس ساس درادية ما يبقى إسكديا يعني مارك أمنيجا فرق كوبهي ام نيغا ريت هان نغان انتيوران بارتان اسوبيان انتيوران هوتيل و سيدان انتيوران مشرحين تمام جو اون سوغان عمل مارته هوبكيو هاي سيدان لوكوس ال شيك او مارته شيك مارته اولادت شيك اندريران او مزلزل اه ابر اي يودان مارك شيك دا شيك ان شيك سوداس ما اه انا مارك ماي بانك باقل هاي رير كونفور غلبت لان هو بيسنا انا مله والله كل جين هو بيسن تين كل جين غريال هاي ستان كل جين اس دفاع اكورتان ديغان كين الله كدوله هاي مارت نفس دين الله كدوله هاي جيرتان كين الله كدوله هاي ما يبسين ار الله هاي او سين ديغ الله هاي ايدن او قلي قلي كدو هو بي دو هو بو كويان دات كاس انا دولان ان ارغا ما هين ايدن قرن ما قرغ ايدن قرن هو بيين قال كاي سيدن انت اصل لك دغاله ما لسك هاي سدي بوساس سيدن قال مدوك سيدن هيران انت اصل لك هاي سدي ميل ام بهم واي ما اتساوب تمارك تي باي دو امني جي مسوق ايدن غرق ور امني كي كي سي سغنا هوتل صحفي ان سغنا يعني اي بنت اصلن شيغه اي ربعي دا اصلن شيغه اي لقيانه منو اغلب بدني يدين walaa isin kasaasan asin la kasaan hamar dhatee ku dhax bilaawdaas wallahi afgambiya bilaawdaas ciidamada ogdin oo hamar roogan oo ma aragtay dawladdi ka faanahayta 400 siyeetun waa reer konfur galbeed waa military honagada ho boolis honagada nisa honagada wallahi kulli jumayba qorshiisin ogaayna hamar ku socdo wir bay dawla afkin hay'adya hobay noisin afkin hay'adda madax hooyada oo hamar la qabsado ay isin aragaasan war beena hay'ta moreya war ay shal xishooday had gudub ka isku dhaafay fargelin qaawan asoo badan way seen aragahay adduunka dhawn seen aragahay wala ka gaado item base shanten wala ka gaado item adan hooga isticmaala sana war shan may geerad aragaasen nimun kun nimun ha ku dori oo dulaysan intayeen mudane jawaare oo bayda wahan jeed elborka sagaal saacad oo la ka haysan diyaar kastilin diidi la كين اسكتل ذا ولا صوب صدا ضد نجدا نلين ما نحلاين جواري البورك انت لها كرة وامارك تي ديارت بيدون جد لهنديد مكحوم يعني ايه ده كفرح سنة وايو ما ينلين ها اسكتل ذا ضد مي هيدين والمسك رأي كرتان أقل من اللي هيدين إن السيدة أنا عدوسين كأن أنا أرجع نلين ونو مارك هندونا نوهاي markaad ma aragtay aqoon yahan ka maratay siyaasiga ee albork la kareebow la kidjiido afar saacadood shan saacadood adeelay kiin digahay una dawlad mihiini qabeelana walaysin wadanna ku horjeedne ee ma aragtay iska talada farming ee nahneen dirahay ay fahmay mark ay fahmay ma fahmaan aw hebelow ma wallan ku sheegi abtiga inta jar او ايدي ما يقولون كشاكي وار عادي فدس كدافا دولد تانانا ديغاس كل جين ولا بيدورو كل جون لان لحكم اوها تحلوات كل جين دولد ما ربتاي حوين كنا داسان هولي سينغر سين ديغاس ونا قيل يها ان ما هنا بيدو ما هنجيدن روتا سين شاكان خوضك حساب تما هايت بيد او الروك دا اذا ما ربتاي warfaafin ka fayla haytay mise maarak kay afhayaan ka fayla haytay abo sharoq gaayli haya muslim meelahan jeed hooda leeto heyhaata heyhaata lama tu aduna meel ma hanjeedan waana gaayli hay adig keen gaayli hay adin nabad kanoola ta ka fadahay adin maarak tay la keen arna war waxaan dad ma ahane maarak tay ii sheeg adig shambola la gaada afar bol la gaada la keen arna fadahayn walaan gaayli hay
malay sentii uno maaragtay hoob uneen uno fadaana maaragtay intii uno aad qaato uno innagana mise dabar elefantii uno innagana lanka uno la xariirno maaragtay usi nii adeegdo maaragtay mise nii shaqaysado shan boqol mise kun kono si intii la waayo malayse ma fadahayna laakiin walaa unaan qayli hayn unaan dagaal ma hayn unaan harbi hayn labaatiya farsamayba waaye jiritaanka dadkii deegaanka u koonfur galbeed eleegantiisu nagad seka nagade marka waa inteen aad ka xishmeeya adin aan xishmeyta xishmeyna habartu maaragtay ogorinyo gudida iyo onay hartago onay insheegade gaariga iskaha guri magaalada sheeni maaragtay intee aad xishmeyto ma ay inta danta tiita ad fiirsatu dowlad oo qabiil ma dhismaas runta sin sheegeen dowlad oo qabiil ma dhismaas hal qabiil intii us in seed is aruri dowlad ma dhigsado karo hal iska day walaa ma akhri hayo laakin walaa isin leeti mooj war dowlad walaa raw majar ogdin madin nisaaday 4.5 ala kadisi 4.5 يلا كدسي ما دام 4.5 لك دسي 4.5 كي تمينس ما يبقى واي قبيل واي قبيل النساء ديو ورر كونفر قلبيدو وردقل مرفلو ورر كونفر قلبيدو ورما يبقى سين لها وكويسين كل هين ديارها ودرتان دولود حبين مكوميهين نمس فرقلين تنو روجي ده هوي سين ارتان سوسي ودوردان هونو فدانا isku dhaafa maaragtay in sheegada rabitaanka shacabka rabitaanka shacabka ma aha suusiyo hoono fadaan isuga dooradaan lan ala lan kiyo fadaan ya dooradaan imaan aan nasiye wayna qiime wayna respect garee war hal qof ya wasiir ko siin ku dili beeliyo maraajo iyo maaragtay in sheegada ugaas iyo kulli jo maaragtay in sheegada intii uu wada roogsadeen ulwada qaadadeen yamay beeran ninkeena lama dili karo car dowladda hadday burburaysaa maydan dilo ay lanki wako obsadahay rahwee maa waka ilia sob middawaha sob weh no daf weh no daf marka hormayna noofaday isku aragtay isku af isku saxantay oo aran ho ada qalbiga ada ka jarta bese lan ko abtiga ms adeer ka eh bes ele wal nagabay umutun kala dna baba wallahi bariye madax tooyda soo ka xisaabta ma hayt oo qabeel ahaan adan ka xisaabta ma hayt oo lan kuma in adeer ka eh meelasey wal ku nagaday adin meelasey bariye galaas oo ku fikir hayt wallahi ma galaas wala ga sordaan aragne مثلا تصال اهم هو ذا شرف هايتي او شريف حسن اندغا لما سي شريف حسن لي ول نغد او لا هايتي او امت جرتان يو ايدنتيتي تي او كو هادلان او شريف حسن اد دفاع اجرتي او شريف حسن لي ول نغد او لا هايتي ما لا تويد ما قال جرن لان كلا دا او ما رتي كو فايده سداي او كديف سداي تصال اهم hooda haddii muxtar roobowada taageerahayd muxtar roobow in adeerka waay leysaan waay maaragtay bariye hoos meel u sirnagada maaragtay shukulaatada safaylan aamas aad ka fikiray taaran heen ku naqda muxtar roobow hoos walnaa leysaan ma abfado u si leysaan oo mudan flash ama keediye leey dadku noo isku buriye umado kale dha dhawaysada hooda maaragtay lafta garan ada hadda maaragtay ada maaragtay in ka taageerahay ta qabiil ahaan bese ideedinta ka taali yare wallahi haqiiqwa ideedinta leere hormu deegne marka walaalay sayd oo intiyada meelo isku dhigta ada xilmaanta forget ada erta war dheh maydan ummatun umka jarta hatta marmar ada oonay maaragtay oo ada qalbiga ada saxanyi بغل اوف اون اي هل فكر اسكرا اسن مداد ارد اسكرا وايو ميبا لو كيا بغل لان ان سيتي انت اد فكر كي كايو كدوينين او يو انت كو في لين لو كيا لكن هو بعد ارت اني اري مس اني ويلي مس انو مس الان كانو اتر كفشل ماس مارك رونتي ديواتو بدان هايسته ماي فداي لانكاست هلكي لان وسكسو lista soo biya maana han qorteen aan publish garayteen item
intii oo maaragtay digada maraflaha ku horjeedo horumar joogo ku horjeedo dhibaatadii ku shaqeeya hayta mise musharax nagatoy mise maaragtay lobin subien mise xildhibaan nagadeen mise social media nagadeen kulli jo buuq ay galan intii ka tan lankasta hal weydiyaha waraysada lan isku dal ee aadis iyo awjay digada maraflaha ma ka jar xaqiiqata wallahi lan aadis iyo awjay iska dal ee oo digada maraflaha ma ka jar kulli jumay ba waaye ee san hogobay alee hogobay waaye anta badan mayba waaye dadka dhibaatada niiwada oo maaragtay fawada niiwada rabshada wada dad oo mayba waaye ina shisheen ee waaye mee maaragtay dad oonay dhalad ee oo digli marafle luku bilaaw ana geeka waaba mayba hajeedi ilahay dadkun i deegaankun u koonfur galbeeda leere reer koonfur galbeeda leh yan leh lan iska dhal aan hayna aadis iyo awgey digli maraflan hayna oonay in sheegada sheegadan hayna intii wal unku nagado korna dastuurku cusub intii taas laka daraba fade runtas in sheegeen wallah number one dadka oo maaragtay in sheegada saasalwel banaanka baxayaan aanay ku mid nagada waana diyaar aan hayna tanaba may weeday aragdan hiiraan aragdan hirshabeel aragdan hirshabeel dastuur de mayba ka goronaay markii oo doorashada dhaasi aan eedan leeyahay mayba ka goronaay ha lan hawaalan hayna madaxweyne mahane sharaxa koro wax haba meel ka koro koro may weeli niina leeyabna maan todon laakiin xaqiiqatan badada fiirid sax waay maslaxadii ma ku shaqeeyaan way ki shaqeeyseede dad kale dan adeegayaan rufyaanin dadkii deegaanka muqdam qadaayaan saas taraadiya wa indiidan waana ma aragtay hadalkaas oo madaad aragda oo meelka qoranyo oo dad aqoon yahnee ha qoran eebyaan maleys adal xishoodas laakiin ma aragtay iyo muku xishoona runta sheega waana ka guulay sidee ana marka fikirka noocaas waa bajeedii lahay walnyanyaanka oo haddana dhibahay dhan wallaahi billaahi buugi galan hakaada انفيريا سي شخصي ام منفضو مشرح ولو مليه اسكوداف مشرح ولو حتى اسكوداف مشرح حتى هو بعد ما رجتي هو ولا كشيء هذا لدم قداس اسكوداف مشرح حتى كوكلي وابو اسلك كسي وسوق كوكلي انت كلا ده هو استسروق ده حساب هكو شاب هانو هيراتو هذا لاين ما رجتي ان شيء هذا لايف هكلاين او بيد او روغن كل جوه كوبلاو ورسل على النبي ومتوم اي بدبادي ومتوم بدبادين با هانت دا تكون مساكن سغال لا مدي ارغد اوكي عبد الله اذن كل مي لان ليرو chief of staff on nsa يا هرابتم امركا بي ايد ما بي دو انت لجي on nsa حد فيسبوك اسين شير غريه لمبرجي اينا سين راسي لمبرجي موبايل كان سين راسي لان كاست ولا يسون قرب karo oo is gradiyay nagada nan jaba masiin araw aya masiin araw amaanana masiin araw lan ka ciidamada bay dhawahan wada farmaaje ina derje maray han abdullahi aadan oo kulmiye leeraw u sii farmaaje isla ma sabaran is gariye ma sabarjay lan binaadum oo hayma leh runta si sheega is gariye ma sabarjay lan hayma leh ma sabarjay ilan barjay walaajay facebook public ya tahay seen ka gore lan kast walaagus awood on qoro jukasiyo ana waajibna saaran wa marka qiyaaray umutun way ka duuli araga haytan ma fadaan inta ma aragtay ana in sheeg ada wal waqti badan ana ka jara ma fadaw inta ana dad haga goobada hool badan in taal oo raal hada muhiimada mayba waayay si sheegay bay dhaw eedama nasalilay inta lahan weeda nasan hayn eedama qabiileyn gumays iyo rabshada iyo fooda intii ka soo biyan bay dhaw fadahayaan ciidamadaas ay bay dhaw la hanweeda qayb kumid ee intii oo in haano iyo ku takhasusan habkii loo soo biyo walyaabo qaraxo bay dhaw iyo fadaayaan qallaas badan iyo rabshada badan intii ka soo biyan madiyo bay dhaw galan number 1 iyo fadaayaan intii oran intii bay dhaw qasaaro ku wajahnya ogaaynaysa sab bay dhaw
koyni intii oran qaraxyo kusoo biyaan afadahayaan oo dad badan iyo ku dilaan weerdeyn suu biyaan iyo ku shakiin iyo ruugseed diidiyo hoteleel baara iyo hubo la qaada iyo xasilinta muqdisho amal ema sheeka adab baan hawaas ee la hawada laakiin mayba siin sheegay may siin sheegay lankaste kaaribiinje i filiirtis abeysle lankaste kaaribiinje i filiirtis abeysle waayo mayba waaye duulan qaawan waay duulan qaawanga dareera maaragtay kaasayna maaragtay toon ogolaadana mee toon ogolaadana mee heeda heeda iyo ba weeri doonta hoob lis fara saara dhimasho lanki linka booteona way arage marka mufadaw inteena wal badanaana sheega laakiin mayba siin sheegay duulanga nahniyey hal qof duulan mehka ah mukhtaar rawo duulan mehka ah dadka masaakinta dadka dulmun degli miraflag reer koonfur galbeed dadyo deegaanyo oo wadajir ayaa duulan la kacay mukhtaar rawo shacabkay maqyaano koro yalley diidinya maahine dowladda oo ku diyaaranata 20 milyan beesa intisiir oonay boorso qashabada uus isku bax laakiin may baleya shacabki oo ana ma aragtay kalsoonidu itusi shacabku marbadan la qiyaani lambadan iyo walaayada saaradeeg ma aragtay beeso oo qaaday ana way idilay maahine ma aragtay in sheegada ma aragtay may baley ma aragtay beeso ma qaado dhimasho daraadi afghanistan aan saali hadimadu waayari bay dhawaha barka dhimada oo dadka keenasi in jeelin waaba ma aragtay walaayana fadaayo beeso ma qaado wada hadal diyaar man ah hadda may ba diyaar ngaya inti ma aragtay codkay isu istijaabi hoob lu ku badiyo isku bax hoob isu badiyo ma aragtay dadki deegaanka ma aragtay isu ma aragtay isu shagay marka qiyaaray ay war ka siin ka badeenay bay dhaw weh ku duuli koonfur galbeed weh ku duuli eedami hadareeran nisa rig saraakeela bay dhaw roogan langweeri hambar langweeri wararka saana ka helay magayaal joon ha sheego doona al umum may ba waaye geek mis bariyeti ciidama baydhowha ka foodle xasan eele gruub jeyna shir jara ayda hadda fadaahan intii qobadan oyo anka baaqan dowladda federaalka intii ciidama si degdeg aya baydhowhanka darta ammaanka iyo kula ceeb qaadayaan waana qiyaano la diyaariyo marka mafadaw intana ka dheerada eediyadan maasintiin walaagi update insha allah hasiin wadaaga doon haddana mayba oo sugaasana magaajay saddexan ma sabar jey iyo telefoon jey lambar jey lanka leero abdullahi ana kulmiye oo chief of staff nisa eh hasindre mise voice up naga toy mise message naga toy lankasta fariin walaagi isu eedum isu waajibaad ye mise wadanka gudaha ee roogay mise banaanka roogay fariin aan wada diray oo mayba waay lanka oo eedamada baydhabo aan wada duulanka baydhabo ko eh koonfur galbeed isu ka safadahayo isu faa'iideysado magacaas dowladeed isoo ku faa'iideysado iyo fadaxay intii bay dhowaa dhibaatadaas ka soo bi sagaal iyo afartii waliyo ka soo biyaan bay dhowaa ogaytay walaagashay doon ay xasuusiyo inta li xisaabta ma doon ay sheegoy maaragtay lambarjay ma sabarjay haseen wada dira facebook mail kastar maaragtay ay ka publish garay intii dadkii deegaanka ku naxas intii walaan sheegahay xumaan aragaaso mise lan ujeedo oo goori leen aragaaso mise maaragtay in sheegada si kalad waliyo aan fahmaan masqanta ku jirana nooraal lahaadan eedyada maaragtay in sheegada yoona maan sitin tan kalad may baragaay xalay digniino badan oo la siyow oo lu ku digow dadli leey may ba waaye wariyaal ee waa maaragtay in sheegada aad qaatana gadaan mise sina gadaan horta nooraal lahaada aynin gafneen lahaa aynin gafneen madana lahaa runtii lambar soomaaliya ay galahay war muhiim inta hayo ku yaba laakin kadani insha allah waanig ani weeri doona mayba weelay mayba malayay dad wariyaal ee lahay horta may faday dadka wariyaalka meelunka jara iyo onay dadka social media caadi hasku galaw inta la shal barada wariyaha mayba waaye lan walaagi habaraday xaka shaqeeyay maaragtay hoolis haytay profession jay ee ilaa hadda ka shaqeeyo mise qofada isku dhaafoy oo hoolisay maaragtay marhawaday oo activist hayay
يا وري لره لكن لم فيسبوك لا انت افاده ده سو فردي مس اونر ويب سايت ايه اونر ما يبقى واي ملكيله ويب سايت وسو فردي لان كوين كشغاي اري مس قرار كوميليال انتيسو كوب بهاغاد بست ارو او سماركتي ولان قران ولان اوريانا وسو وريمه mark ma basi halaysiin ku dheegay langwariyeeda qaatanagade langwari ee saga wali elatin wari ma ah lankiisin hotel maamasan lankuusiga ma iba waaye magaajay ma fadawnti ana sheega lan hel an waladi o jamowi sanad kun gudaantis shan mar bay dhaw seediyo shan mar soomaalin bahe lanki fadaasan warsada history jay red inferior شامر شريفة سنشان شان موبيل سامسونج اه هدين سيدي سن جي يو او سيلي وال اي ويل غلا هديغان كما دير لحولاي لان ميلي سيدي او حلاوان نما فضاي هوايو لان اغاسر موي جي هوايو لان او شالمي جيرت فركيت مدي وزير كور او مالي دي سهاي ميلي سيدي بس وي دي سيدي وال وي دي سيدي وال لان دي دي حناغ ديو لان حد لو نيروبي انت دكاسي انك سيدي او ميلي كشران ما اي ويلا سان اراج وال هوايو لان انا هاي ويري ميبا وايا مختار او مسابر جي ميلي كين ساري نها ميني اقلي war muqtar rabo maana ka soo xariirna malihiini ee ma aragtay in sheegada masabir jeena rabitaanka shacabka jeelle intan saarade maayn waan ka soo malee madan erey maya maya saasmana aan faas u mutu aanay shaqaysanay wal intiyo nin ogolaadaan u yari ee malihiidan erey oo aan isku buri waan lan asal jeey mooryan haada jari askarti in dhacdo ku tirsanaada jariyo لنسيوس موريان لين هاي لهودي او ماي بواي مصر لشاني مصر مدل لشاني ان اديس ان دعوتي او انجريز كي جيتي اريتي تي يا ان اروستي او سكدري او ماركتي بلاي كديدي وان اذا ان كحمو جيك على سويسرلاند مرو لكن ورايسي او ماي بسين هاي هوب الهي لما لان lamalan hadda seen sheegan lamalan wareysi jo wiligay ma sheegan lamalan wareysi o may basin haye hoban ha publish garaysin maragtay intiyo digil maraflan haynyo isin ogaadasan lamada ba maragtay wala gorgoraya lamadiyan hobi la heer hobi o suka soodan hasiin publish garaye wal badan oo masiibe wala wareysi gana ma wareysi oo aan isku alifay mise hal qof u si afjay wal kasta ka sheega hal qof ma inaadisa sheegas akhriyaas wali historiyay u sii lanka hadda safarka ah lanka halay abdirxiin u samaragtay miiskan saaranay arbaada bay dhawn jeed runtii arbaada bay dhawn jeed may ba ka shagay ruba lay ba ka shagay ruba lan magalana marka maalinti muqtar roobo oo ma aragtay in sheegada musharax bay dhaw kooyil lahayn uu soo hungurweydiisa khamiis ah galday meelaha fadhiyada uu soo iskade kow lan wadaade oo uu soo fadaa untii uu han dhawaada muqtar la hariri may ogli may hayta may soo biyaasan war waxas mijar un dalalush oo dhiibahay mihiin halkana wadna ma aragtay in sheegada abu ambaludida ama dulmadid marka qaray ma fadaa untana ana ka dheerada laakiin hal fikra sinsiya hal aragti sinsiya wallahi hal shee sinsiya shan kun oo qof ya block oo ka jartan habso oo ka jar war halayn ki ba isinsan fiiridan oo ma aragtay in sheegada meel naarad ha ku uraaso urgeey ha ka deernay bash blok isdaafi dhibaati aan gale aragtida tiita walaada sheega sarafaada aan gale lan kalad mobil de intii usa ku gala oo si saas uski agansad ilaan aad muraad mukliidi usi muraad le usi lanke warka fadaha usu lanke xiisayaha intii warka kiika usi dhagansad usu adamihiidi adamay beetan lan oo update ee maaragtay warar xaqiiq ah helow maaragtay ummato in shagayo dadyay deegaan jeey in shagayo nadiif ee ta maadaama marka lankaasi aada qaatuusay
فرصد انين فيضا يوز كيفيرسد او يوز ماركتا يوز حضر او فرصد نو قشنك الراسية بوت بلوك بوهم داد ماي وايسم مارك انت انت كجارت ماي بالت وسين لها كل جين انت قادم او برنامج كاد ودت هكو هرجي دان على ارق دمي بواي احسان ايل ننسو بناي ارق تدي واي انا ميدي باي انا لانكي او برنامج كي كي مارك تاي انشاك هذا اسكو فكر ان هاينا والقلدن ويد او متو مارك تاي تكشويش ايو مارك تاي وساق والاك نحفر فضو استلاب اسكو موتي مس ديبان مارك عبد الرحيم ايو مارك تاي اصاب كلا لقد كه غالا دونان walaagi update ma baaye hasle socodsi dugoonna ee idamo oo maaragtay nisa lelay oo nisa aan hayna qabiil aan garago ya baydhow ka foodle ee amme som la lush didi ogolaado waayti ku didi beel aalam ka madiyo taageereen rabitaanka shacabka iyo muxtar lan la hadal korna dawladda lan ka nagnagay wargadin ka dambooyti shalay iyo xasaareen anfiriya muxtar magaajay ma ka qoran xishooda wa wasiirka amniga leh xasaare waan wasiirka amniga ee dawladda dhexe xasaare laakiin shalmay geerad lahay muqtar ma ku qayb galo karo ya wargad xasaare oo is eelay kala hadalo boojoway eelay seen geeka shiraayan yoon ku jawaabay ma bay baleen si degdeg ah ma bay waay ee dawladda federaalka maaragtay ma bay codsadaana ciidama intii maaragtay amniga ku qayb qaado bay ka waxan dirta marka lankasta karibinjay iyo kurikin galdojay diyaar sadoy idan ma walaan bay dhawaan dareer qabeel way duulan way lanka markaasina masabarjay iyo nay lambarjay walaaji hadan seen bandhike abdullahi adam kulmiye lere chief of staff on nisa way marihan way usi farbaje isla masabarjay iyo nay lambarjay seen dike lankas walaay oo farmeeng ee us waajib jay us ka sid aragtidis ee walaan qoray dhibaatada ma aragtay deegaankii u sahkuwada ayan ku digoy eedana mahadsantiin insha Allah walaagi update ana qolka Abdirxiin Shaamse mise aadan mise abwaan u kash dadka oo ma aragtay inteegan markasta isbedel doonka intii oo ma aragtay luwadaagan walaagi update mise warar qolal jo ma aragtay hagala doonan hoo bilaahi er walaagi update meel sahka dhiiba doonan hoo bilaahi raal kanagada eed iyada mahadsantiin السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.